كوني يشان بقل قويسو كاكو بانددك قباباه يا غاركا اه دانير هي بركا عيال سامين اي كسو غارتي حالة دايل نينو ايا ماان تا يادا مارين تا مسيبوين كا قرنكا وحاي غرغار ووقاي بسي حرون تا دقمد بوندري غرغار كان ايا اسكو قجري قيباها كردوين اي راشينكا وحانا قويسسكن اي شيغين ان لوكيني راشينكا حلي باهي بدنا يوقبين اغا سماها واحدة غرغاركا ها يادا مارين تا مسيبوين كا قرنكا زهره علي يوسف ايا قبجوكا هيد قيبين تا معاوين دان زهره علي يوسف اغا سماها واحدة غرغاركا هاي ادى صدمة ايا كور بحسي غرغاركا هي تردى قويسسكي كفايد استي وحان ما انتو او تاريخ دو تاي تضبي تونتا بشا كوال لبدا كل لباتن يافرتا دقمدا بون ديري عن كسينا اينا داد مساكينا او كسوك باركا عاي قبلا دا دالكا قاسة قبلا دا بقويغا ايو مار كونفورتا dadkaaso ilinadu ay wax saameysay ayaa maanta loo soo tagay anagoo ka turjumayna baahidooda inaan degmada Boondheere maanta wax ku siino ma aha qoondadii gobolka Banaadir ay ku lahayd degmada Boondheere ma aha qoondadii qoondadii guud ee gobolka Banaadir ay hay'adda maaraynta masiibooyinku ay ugu talagashay waa qayb ka mid ah hay'adda maaraynta masiibooyinka gargaarada ay hayso gargaarkaas oo noogay mid waaleena Saudi Arabia iyo dawladda Ruushka oo ka runtii ka turjumaya baahida ay ilinadu ay u saameysay gobolada dalka ee gargaarka ay soo gaarsiisay Sultan Xamud Sultan Aadan Sultan Hussein ayaa ka mahadnaqay gargaarkan oo tiradoodu waa badan yihiin 3500 ay siisay raashin laba maalmood maalintii horena ay ugu qaybisay degmada Hodon maantana ay ugu qaybinayso degmada Boondheere waxaan u mahadcelinaynaa guddoomiyaha hay'adda masiibooyinka iyo maaraynta maxamuud macalin wax aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa hay'addu waa jiri jirtay iyo agaasimaha sahro oo saddexda maalmood oo ay raashin ka qaybinaysay habeen iyo maalin u taagnay oo dad ka dhex taagnay oo ka uryaanka iyadu nala gacan qabanaysay ilaah baa mahad iska leh waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo agaasimaha oo idin taagan oo ilaa maalintii u taagnaa dadkii baahidiisa inta kuma dhamma raashinkuna intii u horreysay maaha waxaan idiin sheegayaa sacabka wax loo qaybiyayow raashinku maanta qura maaha berrina waa imanayaa asluubta ilaaliya faysaadan tifiga shabelle muqdisho